madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe oo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ugu horeeyay madaxweynaha ku xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirro xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn iyo salaan kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe ayaa halka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta, waxaana sidoo kale uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland xaaladda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hore uga tirsanaa saraakiisha on alif. Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdulilah, ilaahay waan iska leh subxaana wa tacaala. Safarka caafimaad aan u baxay natiijo fiican baan kala soo kulmay, iba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Itoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagax ahaa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isaga inaan la kulmo kana wada hadalo insha allah ninkaasina arrintiisu haddana xaalada aad u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisana uu si fiican ku soo dhammaan doono insha allah. Taas aan shacabka rabo inaan u gudbiyo. Hadda ugu dambeeyey oo duufaanaadka iyo fatahaadaha dhacay iyo arrimahaas oo kale, fatahaadda iyo dhibaatada noocaas oo kale waa masiibo qaran oo wax dadoo dhibka soo gaaray bini'aadamka daciif iska ah. Markuu jafaaf dhaco waxaa la leeyahay abaar baa dhacday, la soo gurmado. Hadduu daad yimaadaana daadad baa dhacay, la soo gurmado. Ma xamili karayno wax yar. Dowladda dhexe waxaa saaran laakiin mas-uuliyad oo ah inay ka gurmato oo caalamka la hadasho oo gaarsiiso oo ay ka hadasho waxa dhibaata sida arrinta Hiiraan ka dhacday oo kale, gedo oo kale sida hadda Baardheer iyo Doolo iyo fatahaadaha ka dhacay intan inoogu dhowaa hadda Yoonto iyo Badagtaa waxa ka dhacaya. Waxa dowladda dhexe la rabo inay baaqeeda iyo waxay ka gurban kartiiyo kulli ka soo jeediso, laakiin maxaa yaala dowladda waxaa rabaa inay guriga albaabka ka soo gasho. Waxaa fiican inay u muuqato dowladdu mid sistamka ka hooseeya ee iyada la shaqeynayana xaq dhowraya, dadkeedana u gurmanayso xaq dhowraysa. Laakiin hadday u muuqato in iyadu si kale loo isticmaalay dhibkeeda leedahay, waan uga mahadcelinayaa qoladii shalay Baardheer iyo Luuq iyo Tagtaab Ra-iisul Ku-xigeenku iyo xildhibaanadii la socday. Laakiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waase shaqadii aad lahayeen aad qabateen, waxaase ka sii ficnayd idinkoo guriga inta aad ka soo gashaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee Imaaraadka iyo Qatar ka dhextaagan, waxaana uu sheegay arrinta khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku aha waxay ku dhaqmaysaa ama dib ha ugu noqoto waddadii ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeeda ba maanta Imaaraadka nooga waxaysa. Cabdirisaaq Cadaala, Saab TV, Kismaayo.